Siman Mukhtar Aadan Axmed oo aan kula kulnay degmada Sheekh ayaan ka waraystay 24 badmaax oo Soomaali ah oo muddo 3 sano ku dhow ku xidhnaa dalka Iran iyo amuurta uu la xidhiidho xarigoodaasi. Sidoo kale waxa uu noo sheegay Mukhtar Aadan Axmed tirada rasmiga ah ee dhalinyarada halkaasi ku xidhan iyo gobolada ama deegaanada ay ka soo kala jeedaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii. أنا قال لكم حروف الرياض من عضية قاب كني مكان لغة يوحي هاي يشغلوا ويسلبيش السدادة سنة كي لابد يكون يأخرين تون وحي قبتين دون كله شنية تبني سراين ونبى وضلها تي هراء وتنضم بيت شنية تبى كان نبى كبودي هبين نبى قبتي يقول هبين نبى شغلة يروحي هاي نمس سيما أنا بانوين بدنا نخش شغلين تني وراكيب تني وحي كقاعد تشيلين شدال كودك كيما تجيب يسبل كيما طوال خارط مكرر ما أفتضل marka anigu dooyay rabban ku qaajinay waxaan diin jiray imaaraadka niman ganacsatada oo shaqeyn jiray dooyahana ma aan lahayn shidaalkana ma aan lahayn marka bay watiin qoobtaan waa joogay marka lamida koodan watii saacadeen ugu shaqeynayni shidaal baan ka qaajinay meesha marka meeshu waa biyaha xuduud kulmiya saddex wadan oo Iran iyo Oman iyo imaaraadka marka ciidamada Iran baa waxay meesha markaasay qabteen oo iyaga laftirkooda meesha ka shaqeynayay intaasi kadib waxa aan booqday oo goobta uu magaalada Sheekh ku sugnaa aan ugu tagay Bashiir Umar Cilmi oo ay walaaliyihiin Kaysa Umar Cilmi oo ka mid ah dhalinyarta halkaasi ku xidhnaa muddada 3 sano ah ee laga qabtay maraakiibta guudkooda waxayna sheegeen in la duligay nimankaasi 24ka lacag aad u badan waxaana ay ka codsadeen dhammaan Soomaalida in ay kala qayb qaataan sidii xorriyadda loogu soo celin raggaas waa 24 nin sida Mukhtaar noo sheegay oo siimaan ahaayo saaxiib ahaayeen waxa weeye nimanka markii la xidhay anagu walaalkay waxaan walaalnahay Kaysa Umar Cilmi oo ku jira nimankaas oo la socon jiray markab Jaabir uu leeyahay kadib muddada la xidhay ku wareegay markabka la qabtay kadibna aan ku war helay isagoo xidhan isagaana markuu in badan xidhnaa anagoo meel allaalay iyo meel uu ka dhacay la muddo badan oo raadinaynay meel allaaliyo meel uu ka dhacay ayuu isagu ila soo hadlay habeenada ka mid ah telefoon askari leeyahay igu soo garaacay wuxuu guriga ka saan ku xidhanahay waxa uu yaariga deetana dhaqdhaqaaq badan ma sameeyay ninka markabka lahaa oo niman badan bay ahaayeen oo reer Puntland waxa la oran jiray Daahir Cawar oo aan la hadlay arrika ka warrabaan ku yiri arrinkii waan wadnaa buu yiri oo waxa weeye lacag badan bayna weydiiyeen oo la alushiyo waxa lacagtii waanu bixinay waanu eegaynaa adigu arrika waxba kama suurtagelin in badan arrikaasaan ku daba jirnay waanu wadnay arrikaas wax ka suurtagelay ma jiraan waxa weeye nimankaasina sida runtii aad iyo aad u meesha ugu tabaaleysan yihiin dhowr jeer oo walaalay la soo hadlay waxa weeye xitaa cuntadii cunaan lama siiyo cuntadii cunayaan waxa weeye halka maan uga dirnaa masaariifta waxaan u sii marinaa imaaraadka waxa weeye marar badanna bay ku xanuunsadeen jeelka oo dhibaato badan baa kala kulantay marka waxaan u sheegayaa xukuumadda Soomaaliya Somaliland Puntland إنك وحوي وصومالي صوماليين ميل تكتوا ضد ولا لا ويه كل الدجان هذان كل قبيل هذان كل قلها هذان وحوي توضد سكو جنسية سكو مقعة وحوي متى كواحد بهاي متى صوماليات ملك السائل تكتوا إن لو جرمدو سفارات كستو أو طلق إيران أي كل هذا هي وضمضة صومالي تكتوا وعن قعد سنة يا si xishmad iyo karaamo la aan ku codsanaya inay ka hadlaan nimanka ay u hadlaan Cabdirashiid Mubaarak Cabdi Cabdirashiid Suul telefishinka caalamiga RTN